السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أو ونكسن داو ديال ومركلة يموقال عصوب ورباهين تحديقات تيوب آيات كداو نيسان بنام بحوغن أيا كدعي مغالة عاصمة أه مقدشو وحانا كاقيب غلي مسؤولين تقوص رئيسة دولة الصوماليا بنام بحر مركز اللو فيريو وحال لغو دي رجليني يا شعب كمغالة مقدشو مركز سكال اللو فيرينا وحا موقتا إن لغو هوس قرينا يو فشل كدولة الصوماليا أيدينا عامنغا iyadoo wali cadaalada aan la horkeenin masuuliyiin culculus oo ku lug lahaa fashilka siideynta qaraxyada iyo wali barragi al-shabaabka ahaa ee weeraray xeebta Liido dadka reer Muqdisho ayaa hal talo loo soo jeedinaya halka dawladda Soomaaliya laba talo oo muhiim ah loo soo jeedinayo muqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo masuuliyiintii halkaasii ka hadlayba hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso warbaahin tixdigaa tiyuub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay banaanba xoogan oo looga soo horjeedo xasuuqii al-shabaab ay ka geysteen xeebta Liido habeenimadii jimcaha ay sii bixisay ee sabtida ay soo galeysay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho dad badan ayaa gobolka Banaadir isaga kala yimid waxana sidoo kale lugu soo maray qayb ka mid ah Muqdisho halka la tagay goobtii mashaqadu ay ka dhacday waa wax aad u qurux badan isla markaana dawladda dhiirigelin ay ugu sameeyayso shacabka in laamaha amniga ay la shaqeeyaan waxa muuqata in laamaha amniga iyo shacabki ay kala shakiyeen isla markaana al-shabaab baabuur qarax intay soo geliyaan Muqdisho checkpoint-yada ay ka soo gudbiyaan meesha ay doonaan ay ku qarxin karaan ragii hawshas fuulin lahaana si nabadgelyo ay Muqdisho ku soo marayaan halka adigoo bajaaj saaran adigoo gaarigaaga wata adiga oo gaari rakaab saaran aadan laba checkpoint si fudud ku mari karin oo saacad ay kugu qaadan karto oo su'aal lagu weydiinayo hadaba dadka reer Muqdisho waxa loo soo jeediyay hal talo halka dawladda Soomaaliya laba talo loo soo jeedinayo talada koowaad ee reer Muqdisho waxay tahay in qof kasta amnigiisa isaga uu ka fakaro hadii reer Muqdisho aad tahay goobaha fagaarayaasha dhowr muqaalna waa ku sheegay iska ilaali sagaal qarax ayaa harsan ay hadal leeyahay oo Muqdisho ku jirta oo la diyaariyay meelo ay ka mid tahay checkpoint-ka dhinaca kilometer 4 ee airport-ka ayaa la damacsan yahay meelo kale oo hoteelo ayaa la damacsan yahay in la galo fadlan hadii reer Muqdisho aad tahay gurigaaga joog oo nin dhalinyaro aad tahay ama gabar dhalinyaro aad tahay waxaan ka codsanayaa hadii aadan ka baxsan karin in banaanka aad aadana meelaha maqaaxiyadaha normalka ah ee dadka badan aysan joogin ee customka ee aadka u tirada badan aan lahayn oo jawigeedu uu degan yahay buuq aan lahayn iska tag hadii uu banaan aadan ka joogi karin may ma dhahday gurigaaga joog cambuuladaada karso shaahigaaga karso daangadaada meesha ku cun asxaabtaadana waqti kula qaado degniin amni ayaa wali xaalana ay soo dirayaan degniinaha halista leh ee xaalana ka imaada waxaa ka mid ah in diyaarado al-shabaab ay leeyihiin basaas ay sameyn karaan ama duqeyn ay geysan karaan xaaladda faraha ay ka sii bixi kartaa marka taxadarka waa muhiim amnigaaga marka aad adiga qirto ayaa amniga kalena uu wanaagsanaanayaa dawladda Soomaaliya ka wada sugin in ay ku difaacdo marka xaalad adag ay ka jirto meesha aad adiga joogto inkastoo wax walba qoraal ay yihiin dadka arrimaha amniga aadka u yaqaan waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya laba arrin la gudboon midda koowaad oo ah in shacabka iyo ciidamada wada shaqeyntooda laga shaqeeyo oo shacabkii la dareensiiyo ciidanka in dadkooda ay yihiin oo wada shaqeyn buuxda ay jirto isla markaana wada shaqeyntaasi ay keeni karto in shacabka ay soo report gareeyaan wax alaale iyo wixii ay arkaan oo warbixinta ay ku soo ridaan dhinaca ciidamada ciidamadiina ay sidaas ku howlgalaan labadii sunaan ka soo gudubnay arintaas aad bay u xoogaysatay oo shacabkii inay ku soo dhawaadeen laamaha amniga ayaa muuqatay laakiin hadda kala shaki iyo kala feejignaan ayaa jirta mid labaad dawladda Soomaaliya waxa laga codsaday inay talaabo ka qaado dhinaca markaan fiirino xerada xalane xerada xalane waa meesha musiibada Soomaaliya laga soo abaabulayo waa meesha wax walba Soomaaliya lidi ku ah laga soo sheegayo waa meesha qaraxa la sii ogyahay meesha la geynayo haddana aan loo tagi karin oo aan la dhihi karin qaraxan cidda idin soo sheegta noo sheega hadaba daawadayaal dawladda Soomaaliyeed awood uma laha ilaa dawladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowlad madaxweynaheeda awood uu leeyahay in uu xerada xalana galo oo baaritaan la sameeyo oo wax walba meesha ka socda la ogaado ma jirto sidaa daraaddeed daawade xerada xalane waa meel dowlad gooni ay ka dhisan tahay madaxweynaha Soomaaliya hadda duu xeradaasi aado daawadayaal irida in laga furo ayaaba adkaanaysa ilaa iyo ogolaansho laga keeno Nairobi ama Geneva
مركز أي إريد لقى فوري كرا مركز مدحيني وراء الصومالي محمد عبد الله فرماج وحسمين جري وحدي جير أنا إيه ماذا ضدك ماشي كل جرا باش عالم كشيعنا يا فريقي ماذو دي جري مدحتوه دو دحفري سنجري أصلا ما تجي جرين بدنا أنت مرة وتجوي حساب سميسا مدحيني حاشي محمود لسه دور مرة يوتجي وزير دي سنسجوك تي وتجان حل بنظر وايد تجان مركز حرادة حالنا دي اسم دولة ده حال أهلين أمن جاي مقدسه مسوق معي الشباب كل يوضح مقرحيان الشباب كضد كأبياشود أمشي كجيران دروجة أبياشود ماشي كجيران قبلها الصوماليات ماشي لجوه على يوم ماشى ماشى لجاس وصار ولجرونا ياشى قوم لوط كوا ماشى ماشى داوين كهالست على كان وماشى دولة دي الصوماليات مسؤولين كل دوان هري وشجعين إن ماشى هالست أي كجرتو لك ولا أمسي خوف كهاد اللي كرمله دول الصوماليات مارك هدي حالة قوي سحرة ذا حالنا ومصيبة ذا لجاس وأبابول أيو قرح مقدش مستعجل أما لبنا بحى أما اللؤية أما وحكة للصمية جوج ماشى هذا جوج أي نقنيسة هذا بقى مسؤولين تي كهضلي مدرشي بنا بحى أيان كوس وجد بينا يا يدير جلنت الشعب كأيسيان يدو دولة الصومالية لقوا إذا إنه إن أي بنا بحى كوس قارين يسو فشل كأمني أدعي يا الحساب تلا أنت لا حساب تمين لا يحي ذاتك أمانك كمسؤول كها الله أن حريستان لنا هاي إلا دودنا صبر يبان الله كسيو الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وحان لنا مصيبة يهدي دعدي كانت مديك عنت خوارجتا خوارجتا سيدة دبا واسوك نواجنا وزير حسن دين ملها أقون ملها دادنما ملها دميرنا ملها والدلاي أو مارة أحمقنا حكمتها وحي هذي إذا ذهبت القلب ذهبت الرحمة هذه قلبك مارة أودن إذا مات القلب ذهبت الحكمة وإذا تأذى وإذا مات الضمير ذهب كل شيء وددا ضمير لهين ما لك استكوي سينا يهو يسو ماليات كوي سينا يهو أبو صومالي كوين سينايو تاس مركا وحيكو توسيسا إنا يهين أعوام إنا يهين عدد ودقماء إنا يهين حسداء إنا يهين إلا لدك عالمين واجب نقوتهاي رسول كان وحيورا من قتل دون نفسه فهو شهيد قفك النفس إنسا سوى الدفاع عدن توا شهيد وعن ربنا الدولة دا إن ده هذي إيا دقا هذي إن ده هذي وايدنكا قعان تهذي نواعي ذا مدى وعالا إنك ربا عدو وإنا ستوس وقسو isku sir in loola dagaalamo maxay yeelay maalin kasta waxay dhaxgal galaynaayeen dhigay dhaxgal galanayaan markaas mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meesha taga inta la keenay halkaan isku qarxi markaas uu dhimanayaa asigoo raadinayo waxa uu san waligii isna arkaynin ala kulli hal waxaan leenahay dadka halkaan ku dhintay shuhaaday ahaayeen ilaahay jannadiha geeyo sidaa darteed waxaan rabnaa waa dhaqaaqayna horan u soconayna ماشي أنت جينا وحكد عين مركز سيدا صار ما رتدي ذكر وما ما سنتين السبحينا السيدا دم موجسان مقال كينا كسرجات كعاد وقت كسرجات دين وأكون ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرب هالكن دني رضا جوكتا سجود حكع الصلاة يا بتكي هالكن وحكنا قضينا ندعي انت نمتين إلهي ونحرسته انت دعوة عانين إلهي وبوكسيو waxaan leeyahay aniga dhalinyarahan maxaan galabsanay oo dibkan halkan ka dhacay habeenkii dhaweeyd iyo hore waxay nala u geysanay anaga maxaan galabsanay ilaa hadda waxaan galabsanay ma garan karno dhalinyaro waxaan oran lahaa maalintii qarxi soo bawan uu dhacay kuwa waaweyn xamar ka dhacay ilaa hadda maalin walba waxaan ku jirnaa baroor diiq waxaan ku jirnaa tacsi waxaan oran lahaa arigaasina wax ka bedelo oo dhalinyaro ay ficil ay muujiyaan dhalinyarada inay midnimo ay ka shaqeeyaan dhalinyarada inay horumarkooda ka shaqeeyaan dhalinyarada inay ayaga dhexdooda alla ka cabsadaan oo wadankooda midnimadiisa ay ka shaqeeyaan taasaan codsan lahaa midda xigtana waxaan dowladda ka codsan lahaa inaan ka helno saddex qodob oo ah amni iyo meel waxbarasho free ah iyo meel caafimaad haddii dhib uu dhaco in maanta ah wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa in la tageeyo isbitaalaadka dowladda sida aan u helno kii wax noqdaba meel waxbarasho bilaasha oo micnaha wax ku baran kar inaan helno mid caafimaad oo bilaasha inaan helno amniga dhalinyarada ka shaqeysa ciidamadana waan u mahadcelinayaa meel walba ay joogaan dhalinyaro waxaan leeyahay mar midnimadaa ka shaqeyno
دلكنا نور مرسنو سن حلما سن حلما وحصلها وحيتها إنا أنا لحد يعني سوان سنو هور مركا دلكنا كشقنا من نمرة كشقنا وما سنتين مدعوين وعن كل شيء وجد رجل زار وعن كل شيء وجد برم وعن كل شيء لا حساب تنسنبل ولا شيء سنبل ولا شيء هلا لا حسابته واحد ماشان قد عين مسجد أقاعد المسؤولين وحن ماشان كورقنا صور سومالي صور فرحهم كبحناي صور تاريخ قلة وحي واحد جزتنا مسلم من نغكران الإسلام من نغكران سومالي من نغكران وحي دكاس جزت قف كستوب بنا أدنى وحو أركا وحي ماشان قد عين هدلة تسوي إنس أدنى جيسن مدعوين وعن كل شيء لا حساب تنتليها بوليسكا لا حساب تنتليها النبي سجده مدعوين واحد دبات تذان جزت مرة طول دبلع واحد فشل والنبي سجده يهودا ماشان كدم بيدي يا الشباب كله يهود وحاسب الأمان dal yarada soomaaliyeed oo waxaan leeyahay banaanbaxaan aan joogteyno ilaa aan ka helno sidii keyga keyga wax dhaw wax ka bedelay dhalinyarada bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Umar Cali Maxamed kamid dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxaan maanta leedahay oo imaanay dhalinyarada meeshan ku baabaade waxaan meeshan ku aragnay sawir Soomaaliye sawir farxun ka bixinay sawir taariikh gale wixii waxas geystana muslim ma noqon karaan islaam ma noqon karaan Soomaali ma noqon karaan wixii dhibkaas geystay qof kasto bina aadana wuxuu arkaa wixii meeshan ka dhacay hadii la tuso inuu aadana geysan waxa saaka qisa ka socday iyo waxa saaka leedo laga geystay waa isku mid isku qolaana geysatay isku qola geysatay qisa wuxuu dhibaatada ka dhacay yahuuda geysatay waxa meeshan ka dhacay yahuuda geysatay waa al-shabaab al-shabaab waa yahuud waxa dhalinyaradii baab ayay waa iyaga madaxweena waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku qancaan hal loo sheego ummada Soomaaliyeed waxay ku qancaan hal loo sheego dadka dhagooda hal dadka dhagooda waxay ku qancaan hal soo gaarsiiyo waxa meeshan ka dhacay dadka wax dhalinyaro meeshan isugu yimid maanta wax loo dulqaadan kara ma madaxweena waxaan ku leeyahay la xisaabtan taliyaha booliska la xisaabtan taliyaha nabad sugida madaxweena wax dhibaatadan geystay mar hadduu dhibco waxa fashilan waa nabad sugida maxay uga hortagi wayday waxaan maxay u dhici waxaan maxaa looga hortagi way madaxweena waxaan ku leeyahay oo gudoomiye ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay oo gudoomiye baarlamaan waxaan ku leeyahay la xisaabtan sanbalulshe hala la xisaabto wax meeshan ka dhacay nabad sugida aqaadeed mas'uuliyadeed ما عاد أي واحد محيو قاويد يهودا ما يشان كدم بيدي يا الشباب كله هو يهود وحاس بالأمان دل يراد الصومالي هذا واحد لا يجي بنام بحان عن جوكتينو إلا عن كلام سيد كي كي واحد واحد كبدل واحد يراد دل يراد الصومالي هذا عن لا إلا نمك الله عرفت الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت هل كان دل يراد الصومالي وحيس قوي ما ضي إن يكون موجيان قرين كودا إسلام مركانا أي دعاء يا قرآن بهل كان وقع خريان صاحب ذي قالجها هل كان أي كواين ما لني ما ذي جمعة هيد إن رون أهانتي بل يرد الصومالية دو حي أو هيد هبين مجدية وحي إلا يهد أوسيت هاي بوك أن انكهر دورين قلوب تو ذا بل يرد الصومالية وحن آدي آد وقحنا هاي فلك أرجع عليه قوارش تو كوك عن إسلام مركا أنا أي وقيستين وحبذن وحي كوك مالجرين ay dhigi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed madaxda dawladda iyo ajaanib bay ku faani jireen laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi in mar walba dhigi jiray ama meeshaasi dawlad joogtaa ama askari jooga ama siyaasi jooga waxay cadaatay xeebta liido intii ku dhimatay baa inoo cadeysay markii aan ku weynay halkan hal doorkii Soomaaliyeed ee BHD holderka ahaa markii aan ku weynay dhalinyarada Soomaaliyeed fadhi inooma yaalo qosolna inooma yaalo qiira jabaanna inooma taalo waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadeena aqoonteena xoogeena iyo cududeena muujina isla markaana aan garab istaagnaa hay'adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hoggaaminaya howlgalada qawaarishta looga sifeynayo dalkeena sidaa wada ogtihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhalinyaro haddaanahay ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno ma ahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabad dhacdo ma ahan inaan annaga xeebtan inta imaano kaligeen aan ku raaxaysano ma ahan waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqeyno si aan u badbaadino jiilkeena quruxda badan dhalinyaradeena qiimaha badan hooyooyinkeena la gablamiyey gabdhaheena curdunka ahaa iyo agoontii sakhiirada yaryar ahaa ee laga tagay.
dhamaanteen waxaan looga baahan yahay inaan waqtigeena xoogeena iyo maskaxdeenaba gelino inaan maxaal yiraahdaa garab istaagno yadeen amniga madaxdeena qaranka nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno maahan waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa guddoomiye madaale iyo inta la shaqaysaahe amniga xamar keliya ma lahan dhammaanteen ayayna wada sugaysaa waa inaan iskaashannaa xaafadaha nagala shaqaysaan guryaha wax ku dhuumanaya soo saartaan qofka maanta baadiye salkeeda ka imaada ee aan weligii diin arag ee dowladnimo arag ee qof kastoo ka soo horbaxa gaalka u maleeya marka waxaa mar soo galo waa inaan soo saarnaa balanteenna sidaa ma tahay qawaarista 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 dhallinyarada soomaaliyeedna ha guulaystaan dareenna tan ha inoogu filnaato asalaamu calaykum waraxmatullahi